ololaha dhirbeerista ee bilaha xagaaga oo laga bilaabay kuliyadda booliska ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa iska kaashaday shaqaalaha kuliyadda booliska ee deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga. Maariya ku-xigeenka kuliyadda booliska ee dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Sayid Xuseen ayaa sheegay in ololaha dhirbeeristu uu qayb ka yahay qorshaha guud ee lagu cagaarinayo dalka si loola dagaalamo isbeddelka cimilada. Hawsha dhirbeerista oo runtii ahmiyad weyn inoo leh ciidanka booliska ee deegaanka iyo maamuladii qabaleeyada ee dawladda maamulka magaalada qabaleeyada ee ayagana saaka nagala qayb qaatay waan u mahadcelin. runtii shaqo fiican bay nala qabteen. saaka waxay noo qabsantay in la beero 5460 geed. runtii dhirbeeristan kuliyadda boolisku ma aha oo kaliya mid saaka kaliya laga qabtay. munaasabadii maalinta dhirbeerista ku aadanayd goobihii loo xushay ka mid ahayd maalmihii u dambeeyay laga beeray. dhinaca kaleeto anaga ahaan qorshaha markasta joogto ahaa gaar ahaan 2 sano u dambeysay dhirbeeris fara badan baa laga sameeyay gaar ahaan sanadkii u dambeeyay hadda inaga tagay dhamaaday dhirbeeris badan baa laga sameeyay. marka qorshaha anagana waan sii wadi doonaa bilicda iyo dhulka in muxuu ahaa dhar loo xidho ama bilicdiisa la soo saaro waxay ku xidhan tahay kaliya in dhir la beero. geesta kale gaashaan la sare Cali Cabdi Jabbaar komishineer ku-xigeenka komishanka booliska ee dawladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlay ololaha dhirbeerista ayaa tilmaamay in bulshadu iyo ciidanka booliska ay iska kaashadaan howlaha horumarka iyo ilaalada nabadgelyada isaga oo bogaadiyay sida ay shacabku uga qayb qaataan. dhirta maanta la beeray ee barnaamijka cagaaran 5400 iyo waliba zaid ayaa laga beeray maanta jaamacadda. waa arrin aad qaali ah oo muhiim u ah. waxaad muuqaalka ku arki doontaan oo aad ku arkayseen habkii ay bulshadii iyo booliskii oo isku duuban ay dhirta u beerayeen. waa fariin aad qaali u ah waxa ka dhacay saaka meeshan iyadoo tii cagaarneed kaliya ahayn barnaamijka cagaaran kaliya iyadoo ahayn bulshada iyo booliskoodu sida isugu duuban yihiin ay hawlaha u wada fulinayaan lafteeda waad arkaysaan. waa arrin aad muhiim ah oo step talaabo aynu hore u qaadnay weeyaan oran karnaa. marka insha Allah wadani kasta ama muwaadin kasta fariintan u gudbinaynaa waxay tahay in arrinta laga tilmaan qaato halkaana laga sii wado insha Allah oo aynan heer deegaan kaliya ku ekaanina ilaa iyo heer qabale loo dhaadhiciyo gobol la sii mariyo degmo la sii mariyo ilaa iyo aqalka qoyska loo dhaadhiciyo arrintan cagaaran ama wada shaqaynta booliska iyo bulshada. qaar ka mid ah ciidanka booliska iyo bulshada ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada dhirbeerista. saaka waxaan u nimid mataqaanaa jaamacadda booliska dawladda deegaanka Soomaalida inay dhirbeeris shacab ciidan dhammaan waan soo diyaar garownay. aad baan ugu faraxsanahay inaan beero intan oo geed waana dhirtana in la dhaqaaleeyo oo la waraabiyo. ciidan loo xil saaray baa jira. ciidankii loo xil saaray dadkii loo shaqaaleeyay ayaa dhaqaaleyn doona. waxaan soo baxay inaan dhirta beero. dhirtuna waxay tahay waa naacawda magaalada. waxay noo tahay quruxda wadanka inaan beerno oon si fiican u soo barbaarino. wax kastaba jacaylkiisa waa la barbaariyaa yaan ku rajaynaya dadweynahana waxaan leeyahay u soo baxa dhirta inaan beerno u soo baxa leeyahay. dhirta la beeray oo dhan 5460 geed ayaa qayb ka noqonaysa barnaamijka raadka cagaaran ee dalka.